wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa deeq biyo u kala dirtay deegaanada gobolka Togdheer ay ka jirto abaartu waxaana deeqda biyaha ugu tala gashay wasaaradda iyo hay'adda UNICEF inay ka faa'iideystaan isla markaana ay ka cabaan dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ugu horeeyay waxa halkaas ka hadlay maamulaha wasaaradda biyaha ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer Muuse Cabdi Ismaaciil isla markaana ah gudoomiyaha guddiga ee wasaaradda u xil saartay booyadaha biyaha ee loo kala dirayo deegaanada gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay wasaaradda biyaha iyo hay'adda UNICEF. Maanta wasaaradda biyaha iyo hay'adda UNK UNICEF waxaan ka kala direynaa booyado biyo ah oo biyadaamiska gobolka Togdheer qaybtii loogu talagalay gobolkan. Gobolka Togdheer markaan leeyahay waxa weeyaan gobolkii hore ee lixdii gobol ee istaraatiijiga ah ee Soomaaliland meelo ka mid ah oo la soo calaamadiyey oo assessment lagu soo sameeyey si gaar ah hay'adda UNICEF ay u soo dooratay ayaanu halkan maanta booyadihii qaybtii ugu horreysay oo sidaa arkaysaan dhinac walba inaga xiga ayaanu ka diraynaa wasaaraddu ka diraysaa insha allahu tacaala maanta ilaa caawa ayay gaari doonaan meelihii loogu talagalay ee la soo select gareeyey insha allahu siinu halkan waxaan uga mahadcelinaynaa hay'adda UNICEF oo garatay dadka biyaha u baahan inay la gaaraan wixii karaankooda oo qayb ka qaataan hawsha biyadhaamiska wasaaradda khayraadka biyaha oo iyaguna hawsha fududeeyey tiimkayga gobolka Togdheer u soo baxay oo isuduwaha gobolku Mr. Rashid Farax Cabdi oo hogaaminayo annaguna maanta waxaanu halkan ka diraynaa difaacadii koowaad. Gudoomiyaha iskaashatada booyadleyaasha ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa dhankiisa ballan qaaday inay deeqda biyaha gaarsiin doonaan deegaanadii loogu talagalay. Iskaashatada booyadaha gobolka Togdheer biyaha ay nagu wareejiyey isuduwuhu sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan leh ayaan ku gaarsiinaynaa goobihii loogu talagalay. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhankooda u mahadnaqay hay'adda UNICEF iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland. Isaga inaan kala dirno biyihii hay'adda UNICEF iyo wasaaradda oo wada jira ay ugu deeqeen gobolkii la isku oran jiray Togdheer oo maanta faskii ugu horreeyay uu baxayo meelihii la calaamadiyeyna ay assessmentiga ku soo sameeyeen hay'adda UNICEF na haddii lahayd ma loo kala diri doono. Waan u mahadcelinayaa wasaaradda runtii shaqada ballaaran ee hayso qaranka u hayso. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hay'adda UNICEF oo runtii xaaladda abaareed ee jirta gobolka Togdheer markii aragtay assessmentigii iyo kormeeradii runtii ay ku soo gaalabixisay garatay inay emergency-ga ka qayb qaadato. Halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Ilaah baa mahadleh hay'adda UNICEF iyo wasaaradda khayraadka biyaha oo iska kaashaday fulinta gurbadka abaaraha taakulaynta gobolka Togdheer oo maanta dufcadii ugu horreysay oo biyadaamis meelihii lasoo asteeyey ee wasaaradda iyo hay-adduba ay assessmentka ku soo sameeyeen goobihii lasoo asteeyey ay ka bilaabmayso dufcadii ugu horreysay ee biyadaamiska ah. Halkan annagoo adeegsanay runtii iskaashatada booyadaha ee gobolka Togdheer oo runtii hawl aad iyo aad iyo aad iyo culus u culus oo u weyn ilaa iyo maalintii gurbadku bilaabmay ilaa iyo maalinka maanta nala galab taagnayd hawsha oo nala fududeynaysay oo nala socodsiinaysay ayaan aad iyo aad iyaga ugu mahadcelinayaa. Waa xilligii taaga way taagan tahay maalinba maalinta ka dambaysana Ilaahay raxmadiisa ayaynu baraynaa marka hore inuu Ilaahay nagu manaysto. Waa waqtigii loogu talagalay habboonaabay ku soo beegantay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadcelinayaa hay-adda UNICEF. Khaliil Barraa Uraan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliland, Burco.